يحيى وهستي كلسوري وريت يا ابو احمد دقاف اللحن كده ولحن فرموس مشوي واطكي اول شي بيصير في الحواس ودي جيسون يا سبسكرايب توداي dalil bamaye hilannin adigu kaygana dowrto dalil bamaye hilannin DJ Samir Sopo Sopo subscribe today waha dalalayd kalsoni ino dalalayd kalsoni akulaba anaga damane mahad dagarti culada u dhaafsate wada jirkeeni kalsoni ino dalalayd kalsoni akulaba anaga damane mahad dagarti culada u dhaafsate wada jirkeeni chaaynki dhexdeena yalay intuu dayal kula haday hadda aad kibruga dhaqaaqday dabti kamaan filaynine mahad ku dhacay daarti ku dhacay ku dhacay daartaadi beeshay ku dhacay daarti ku dhacay chaaylki dhexdeena yalay intuu dayal kula haday hadda aad kibir uga dhaqaaqday dabti kama filaynine mahad ku dhacay daarti ku dhacay ku dhacay daartaadi beeshay ku dhacay daarti ku dhacay DJ Samir Sopo Sopo subscribe today sidan tumar kale u dhaafay dhankaagana ugu horday hadda adigu soo dhawaan lay dibi cilma aan muujin adigu ii soo dhawaan lay dibi cilma aan muujin sidan tumar kale u dhaafay dhankaagana ugu horday hadda adigu soo dhawaan lay dibi cilma aan muujin adigu ii soo dhawaan lay dibi cilma aan muujin waxaa dhici la aroos inoo dhici la aroos wacan inaynu ku dhiirannay maxaad kala dhimashadeenna u dhaafsatay aqal galkeeni waxaa dhici la aroos inoo dhici la aroos wacan inaynu ku dhiirannay maxaad kala dhimashadeenna u dhaafsatay aqal galkeeni chaaylki dhexdeena yalay intuu dayal kula haday hadda aad kibir uga dhaqaaqday dabti kamaan filaynine mahad ku dhacay daarti ku dhacay
kudacda artaadi beshay kudacda arti kudacay. jacaylkii dhexdeenna eelay intuu dhayal kula ahaaday hadda aad kibir uga dhaqaaqday dhabtii kamaan filaynine maxaa ku dhacda arti ku dhacay.